daawada kor oo qofad ku taamiso jiclay haddu ayro dhaawacay kura anigu kaliya waxaan ku jiclaanayaa waa waqti kooban sababtoo ah sababtoo waxaad ku ogaanaysaan filimkeena maanta soo qaado koobkaaga sharaabka ama shaaha soo fadhiiso filimka daawo dhammayso subscribe iyo like tan nigi loogu السلام عليكم أخياري كان وار رام أكتر كفيلم كنا تنوى تريشة دينا فيلم كنا وحاو كو بلامي مغالا دا سيدني وحاين واركينا رام وآذو عاريسان أو ميلو سعودا إلا أوسو غادو غادو كنا سي والي أوسو إستاقو كدب وحاين واركينا صور كو صورن قذاركا غار لايدا چانو ويش أيو فوليا كدب وحاو كو قريا صور كدوشيسا وحو البوة دمادين sawir kana casaan ayaa u bedelaya waqtigaas waxa meesha soo gaaraya Chanu aabeed waanu la yaabay waxa uu sameynayo marka uu Ram arko waxa uu dhahayaa ma jeclaan doonaa gabadhaada odiguna ciidamadiisa ayaa uu ku amrayaa inay cashar u dhigan Ram isaguna waa uu soo degiyay kadib mid ayaa uu garaacay la dhamaantood wada garaaco mid ku soo dhacana la waayo askarta ayaa meesha soo gaarsay kadib way kala qabanayaan Ram iyo odiguna aad ayay isku dagaalayeen kadib sawirkii ayuu tigay si uu baabiyo gabigiisa se waxa arkay askariga wuxuuna weydiinayaa maxaa ku helay oo aad gabadhan ugu cadaysantay kadib Ram xasuus ayaa u galaya mise waxaanu arkayna Ram oo ilma yar ah macallimada u dhigtana jecel sawirkeedana ku sawiray samurada markii weydiisay ayaa ku sawiray gacanta ayaa u taagay kadib waxa uu siinayaa wax wuxuuna ku oranayaa oo ku jaalaaday macallimadaydiyay kadib markaa uu gaaray 16 jir waxaanu ogaanaynaa in saaxiibtii jecesha isaguna waa uu ku farxay kadib askarigii waxba kama fahmin sheekada si sax ah ugu sheekayo ku dhahay wuxuuna u sheegay inuu ku sawiri jiray gidaarada sawiro kadib si kaliis ah u arkay Chanu aadna uga helay mise nasiib darro tareenka ayay ka fuuleysaa sidaas ayuuna ku waayay maalinkii labaad iyadoo la socota asxaabteeda waxayna rabtaa inay xiriir jacayl samaysato kadib nin meel taagan ayuu tagisay nambarkiisa ayayna ka qoranaysaa haddana mid kale ayuu tagisay sidii kii hore ay ku samayso kale ku samaynaysaa ilaa ay marka dambe u tagto nin intii kii hore ay ku soo tiri ayayna ka oranaysaa dhinaca kale Ram wuxuu raadinayaa gabadhan uu jeclaaday kadib isagoo wadada socda waxa uu arkayaa Chanu oo meel kafeteriya ah fadhida kadib waa uu tigiya waxaana ku odhanaysaa ciyaar ayaynu ciyaarayna halkan ku qor magacaaga midna dooro waaye Chanu rag badan ayaa ila ballansantay mid ay u tagtana ma garanayso kadib waxa uu ku qorayaa magaciisa warqadda Chanu markay aragto way yaabaysaa kadib warqadaha ayuu isku dhex dardaraya ciyaartana waa uu bilaabayaa kadib markay magac doorato warqadda ayay kala boodaysaa way tagaysaa wuxuuna ku odhanayaa magacayga ku qoran warqadda aad qaadatay maalinkii labaad way wada kulmayaan meel kastana waa isku raaciyaan wuxuuna isku dayaya si walba inuu ku barto waqti kadib aabaheed iyo hooyadeed waxa ayaa xaflad dhiganaya kadib iyadoo xafladda u socota ayay ku dhacaysaa Ram wayna la yaabaysaa waxa halkan keenay kadib waalidkeed ayay isbaranayaan meelna ayay u kaxaynaysaa waxaanu ku odhanayaa waan ku jeclay maalinkii labaad Ram sidii caadada u ahayd isagoo sawira sawiraya ayay u imanaysaa waxayna ku odhanaysaa iga fogow kuma jecli isaguna waxa uu ku odhanayay waxaas kaama yeeliya si walba waan kugu jecelay marka ay askartu soo gaadha meesha way baxsanayaan iyaduna baxsa ayay isdhahaysaa mise rag ayay u tegaysaa tuug ah kadib way baqaysaa wayna ka cararsaa ilaa uu soo gaadha Ram waxaynu ku odhanaysaa badbaadi isaguna waa u difaacaya ilaa uu wada garaaca raggii oo dhan si xun ayaanu u garaacaya ugu dambeynna waa u badbaadiyay maalinkii labaad gaadhi ayay wada raacayaan wuxuuna geynayaa meel keen ah meel ayuu istaagayaa mise libaax ayaa gaadhiga soo koriyo iyaduna aad ayay u qaylinaysaa isaguna aamus ayuu ku odhanayay kadib gaadhigii ayay ka degayaan isaguna libaaxi ayuu sawiraya iyaduna halkan ayay naxdin dhaqaaqay hir weydi kadib waxaanu arkaynaa inay faraxsantaho oo uga mahad celinaysa dalxiiska waxayna u sheegaysaa inay jeclaatay Ram waxayna rabtaa inta noloshooda ka hadhay inay wada noolaadaan se waxa uu ku odhanayaa waan ku jeclaanayaa laakiin ogow waqti yar oo kooban ayuun baan ku jeclaanayaa maalinkii labaad waxau la kulmayay asxaabtiisa waxayna ku qancinayaan inuu been uu sheego waayo jacaylkaaba been ku salaysan isaguna waa uu diidayay wuxuuna ku odhanayaa aniga jacaylkaygu waa mid kooban kadib Chanu waxa uu tusayaa sawirka uu sameeyey waanu ammaanayaa inuu jecel yahayna waa uu sheegayaa waxayna weydiinaysaa sidee adoo ii jecel haddana ii jeclaanaysaa waqti kooban waxa uuna ku odhanayaa ma jiro qof jeclaaday qof kale inta uu nool yoo dhan waxaana inoo wanaagsan inaan kala tagno markaan isnacno kadib waxa uu geynayaa gabadh la yidhaa Madhu waxaana ogaanaynaa inay ahayd egestiisa hore ee ay kala tegin kadib Madhu Chanu waxay ku dhahaysaa markaad jeclaata Ram ee aad noloshaada ka jeclaata ayuu kaa tegayaa taas ayaa uu dadka ku sameeyey ogowna waxa uu igu sameeyey ayuu kugu sameynayaa kadib meesha ayay ka tegaysaa markaa sigaar ayuu shidanayaa wuxuuna u sheegayaa inuu 9 dumara soo jeclaaday oo gabadhu u horreysay ahayd macallimadiisa maalinkii labaad aqalkiisa ayuu geynayaa si uu brahelkiisa marka sidaa uu arkaan walaashi iyo ninkeedu waxay ku dhahaysaa tanna goormaad qalbiga ka jibanaysaa kadib way isla murmayaan gabadha iyo xaajigeedu waayo ma ogola inuu sigaar cabbaraan isna isma dhibi wuxuu u geynayaa kaadhka looyarka wuxuuna ku dhahayaa kaas la hadla haydin kala fureen kadib Chanu waxay weydiinaysaa maxaad sidaa u samaysay waa walaasha waxa uu ku odhanayaa dee way isnaceen markaa waa inay kala dhammaadaan
كل واحد واحد تيجي ساتها ما عدا واحد نوجان سين رام كرسي كده وصوره كصوره كده بس حابتي ده واحد وشيء سا إني كنت عايل كيس واني حلو ودونه كاتيجي ما إنك استوى واحد سكدي سا إني كيف قعدت رام واحد نييري سا إني كابهيد جورين يوقدن بين أو قعدت رام إني جورسنا سا هذا يوم مرجون يا ما قام واحد وسمي كده بحال جار يا فرنتي جلس كده وأنا لذيارني لين عكلا رام أي إيمان يا حفلة ده وحنا رباين وأركو لكن أبهيد أي كورس تاجي abayno inantiisa guursaday isaguna waxa uu ku oranayaa markii ugu dambeysay aan la hadlo kadib aqalka ayuu soo galiyay wuxuuna ku oranayaa manin aanad garanayn ayaad rabtaa inaad guursato sidee wax ka yihiin ayna ku oranaysaa aniga ayaa raba inaan guursadiga maxaa ka galay waxa uu ku oranayaa guursada waanu isiga tigay kadib marka xafladda aad waxay ag fadhiisanaysaa arooska kadib arooskii waa uu soconay ilaa marka uu dambeysay ay diideen inay guursato maalinkii labaad raam gurigeeda ayuu tigiyay kadib albaabka ayay ka furaysaa aabaheed ayaana soo baxay waanu ka xanaaqay waayo dirtii inantiisa uu guursan weyn ay jaanu tiraahdo guurka waxaan diiday dartay jacaylkiisa uma diidin mana raba ninkan raam layraa waxaan rabaa inay jeclaado noloshiisa inta ka dhiman kadib waa ay ka tigisay isaguna waa uu qoslayay kadib aabaheed ayay isku xanaaqayaan waxauna go'aansanayaa inuu ka arkoosto raam waxaynu arkaynaa raam oo diyaarad kasoo boodaya mise rag badan ayaa kasoo dawa booday waxayna rabaan inay dilaan sawa uu iska dhicinaya mid mid ayuuna u garaacaya kadib waxa uu tegayaa jaanu aabaheed wuxuuna ku odhanayaa waan oga inaad adigu i dili rabtay waxaan ugu sheegayaa inuu inantiisa jecliyo aanu ka fogaan karin maalmo kadib jaanu ayuu arkaya wuxuuna is odhanayaa jacaylkiisa u sheega wayna ka diidaysaa waxaana ku odhanaysaa waxaan helayaa beri dhow nin aad ii jeclaada sidaad oo kalaan ahayn mana rabo nin waalan oo ku odhanaya waqti kooban ayaan isjeclaanaynaa marka ay guriga ku soo laabato waxay daawanaysaa sawirada waalidka waxayna ku odhanaysaa hooyadeed waxaan rabaa sida adiga iyo aabba isku jeceshihiin nin ii jeclaada waxayna u sheegaysaa hooyadeed inuu jacaylku yahay inaad u samirto wax kastoo dhexdiina ka dhaca jaanu way la yaabaysaa hooyadeed hadalkeeda maalinkii labaad jaamacad ayay aadaysaa mise waxa uu imanayaa saddexdii wiil ee jeclaa berigii hore waxayna rabaan inay ogaadaan saddexdooda keebay jeceshahay raam ayaa u tegay wuxuuna ku dhahayaa gabadha isaga tagay idin ma jeclay iyaguna way ka xanaaqayaan maxaa kaa galay ayay ugu jawaabayaan sidoo kalena jaanu aad ayay uga xanaaqayaan si raam dhammaantood waa uu garaacaya wuxuuna ku odhanayaa jaanu afarteennabayna ma jecla ee meesha isaga taga waxaan ku soo laabanaynaa waqtigan iminka uu raam uga sheekaynaya askariga askarigu waxa uu weydiinayaa sababta aanay u rabin inaad gabadh keliya jeclaato noloshaad oo dhan maxay tahay waxa uu uga sheekeynayaa sababta raam oo sawiraya asxaabtiisa mise waxa uu arkaya gabadh aad u shidan aad ayuuna uga helayaa kadib mootadiisa ayuu wadanaya waxaanu dabagelayaa gabadhii ilaa uu daba socda ayna soo gaadhaan meesha tareenka laga raaco kadib waxay ku odhanaysaa waxaan ku siiyey saacad barhkeed intaas ugu jeclow intaanu tareenku dhaqaaqin waayo tareenka ayaan raacaya waxaanu ka dalbanayaa nambarkeeda iyaduna waa ay diidaysaa asxaabtiisa ayaa u imanaya waxaana laga rabaa mashruuci lagaga bixi lahaa jaamacadda uu marka dambe sawiro ka qaado maalinka labaad waxa uu ka daba tegayaa gabadhii weliba magaalada mumbai waxa uu tegayaa meesha ay ka degantay markuu sidaa u arko waa uu yeedhayaa iyaduna aad ayuu u yaabisa mise sidiina waalan ayuu u fuulayaa fooqa ilaa uu gaadho qolkeeda wuxuuna u sheegayaa inuu jecliyay mise aabaheed iyo hooyadeed ayaa soo baxaya kadeg meesha ayayna ku odhanaya maalinkii labaad waxa uu la fadhiyay asxaabtiisa waxaynu arkayna rooba oo dhankiisa usoo socota wayna ogolaanaysaa inay jeclaato maalinba maalin ka dambeysa aad ayay xidhiirkoodu fiicnaanaya noloshooduna waxay noqonaysaa mid wada farxad meedhana mar kasta waxay isku keenaan hadiyado mid ayay u tegayaan si uu sawiro labadooda uga qaado kadib waxaa la gaadhayaa maalinku dhashay raam markuu isdhaa garaac mise saaxiibadii ayaa kasoo gelaya khadka oo ka mashquulinaya haddana waxaa kasoo gelaya walaashii iyo ninkeeda iyaduna si ay kula hadasho way weynaysaa maalinkii labaad ayay u tegaysaa iyadoo isla xaflad aad u dhigtid mise meesha waxa imanaya asxaabtiisii wayna qasayaan jawiga iyaduna aad ayay u cadhoonaysaa kadib hadiyada ayay siinaysaa waxayna la yaabantay asxaabtiisa inuu ka raacayo mar kasta kadib meesha ayay isaga tegaysaa maalinkii labaad telefoonka ayay kasoo wacaysaa wuxuuna ku odhanayaa waxbaan akhrinaya kadib way ku jaraysaa haddana mar labaad ayay soo wacaysaa wuxuuna ku odhanayaa adiga ayaan kaa fikiriyey markaasuu isna raam baranayaa cabidda sigaarka saway ka qaadaysaa wayna ka tuuraysaa iyagoo meel u socda ayuu meesaju soo dhacayaa kadib inta uu eega ayuu masaxayaa meesajka si aanay u arkin waxaan arkayna raam oo buug akhrinaya mise waa u imanaysaa wayna ka tuuraysaa buugga kadib marka uu cabbe sigaarka ayuu arkayaa iyadii oo soo socota waanu tuuraya meesajka asxaabtiisu usoo direenna waa uu masaxayaa si aanay u cadhoon gabadhu wuxuuna la yaaban yahay rubaa jacaylka ay qasbayso maalinkii labaad iyagoo meel fadhiya ay ka qaadaysaa telefoonkiisa waxayna weydiinaysaa maxaad u masaxday meesajka waxauna ku dhahaya xaq uma lihid inaad furto telefoonkayga waana asxaabtayda ma ka fogaan karo waxayna u sheegaysaa inay nacabtay asxaabtiisa oo dhan maalinba maalinka ka dambeysa aad ayay isugu soo xanaaqayeen wayna murmayeen mar kasta uu been u sheegana noloshooda waa ay faraxsanaanayeen waqti kadib waxay u sheegaysaa inay aabaheed u geynayso si uu isku aroosan
waxa uu tigayaa behed ruuba wuxuuna weydiinayaa behed weligeen ma isku faraxsanaydeen been miyad isku sheegaysay kadib oo uu ka soo baxay waxayna weydiinaysaa maxaa sidaa u sameysay waxaan ku oodanayaa waayo waxaad iga fogeysay asxaabtayda waxaanad rabtaa inaan been ku sheego markasta waxaanad rabtaa inaad imaamushid mana rabo inaan ku guursado kadib meesha ayaa uu isaga tigayaa isagoo xasuusaheedii tuuraya ayuu odhanayaa markastoo jacaylku dheeraado oo markastoo aad qofka isnacdaan kadib xasuusta ayaa uu ka soo laabanaya uhuna waa uu ku qoslaya waxa uu ninku jacaylka inta badan la isku jeclaanay uu ku diidan yahayna waa uu ogaanaya dib waxa uu noo dhammaystirayaa jaanuu sheekadii dhex martay iyagoo meel wada fadhiya waxay ku odhanaysaa waxa rabaa nin runta sidaadoo kale u aqaana isaguna waa uu farxaya wuxuuna odhanaya way jeclaata mise waxay ku odhanaysaa waa inaad jeclaata inta noloshaada ka dhimo wuxuuna ku odhanayaa anigu ma rabo jacayl been ah kooban ayaan ku jeclaanaya wayna diidaysa wayna isaga tegaysa mise nin ayaa arkaya waanu la sheekaysanayaa waxaanu ku dhahaya raam mushkiladu waa adiga waayo ma aha nin sagaal jeer aad wax soo jeclaatay dumarka oo dhan isku mid ma aha marka ogow haddaad sidan ahaato noloshaada cudi kuma jeclaanaysa wakhtigaas kadib aad ayaa ugu murugoonaya raam mar kasta meel ayuu ku fikiraya wuxuu sameeyana ma aqan waxaanu ka baqaya inay jaanu ka tagto iyaduna sidiisa oo kale ayay uga fikiraysaa oo iga baqaysa isleeda ayaanu kaa tegin kadib raam walaashi waxay ku odhanaysaa waxaan rabaa inaan ninkan iska furo kadib waxa uu la hadlayaa walaashii iyo seedigii wuxuuna u sheegayaa inuu qaldanaa iskarab taagnaada ayaa uu mar kasta ku dhahaya dib jaanu ayay kulmayaan waxaanu isku dayaya inuu la hadlo waayo ma raba inay ka tagto waxaanu ku dhahayaa ifahan mise waxay raacaysaa tareenka kadib waxaa ka dabagelaya rag badan oo cabsan waxaanu arkaynaa raggii oo rabay inay xoogaan oo ay dhibaateeyaan iyaduna aad ayay u cabsanaysaa markaas waxaa meesha imanaya raam wuxuuna ku odhanayaa isaga taga gabadha si waa ay diidayaan dhammaantoodna waa uu garaacaya weliba suxun markii labaad waxaynu arkaynaa room oo ku leh waan ku jeclaanayaa inta noloshayda ka dhiman waxayna weydiinaysaa markaad sidaadii nacdo soo iga tegi meyshid waxa uu ku odhanayaa kaama togayo ee markasta waan ku jeclaanayaa waxa muhiimi ah inaanad iga fogaan iyaduna waxay u keenaysaa fikrad inuu noqdo macalin oo uu shaqaysto isaguna waa uu ka diidaya waayo waan jecla ayuu ku odhanaya waxayna ku odhanaysaa waxaad kala doorataa aniga iyo sawirada aad sawirto waxaan usoo laabanaynaa wakhtiga iminka la joogo saaxiibkiina waxa uu ku odhanaya waxaad ku tidhaahdaa waan iska daynayaa sawirada se waxa uu ku odhanayaa anigu dadka been uma sheego runtaan ku dhintaa jaanu aabaheed waxa uu ku qanacayaa inaanu helayn raam nin ka fiican dib waa uu ka tegayaa meesha isagii ciidamadiisii kadib taliyuhu waxa uu u sheegayaa inuu qaldanaa ayna ahayd inuu jacaylkiisa markasta haysto sabahasha ayaa uu ka tuurayaa meeshii wax ku sawiray mise waxa uu sawiray jaanu mar labaad waxa uu odhanayaa sawirkaas waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey aan sawiro waxaan u kaxaysanayaa gaadhigiisii si uu doonto jacaylkiisa maadaama aad u jeclaa uuna rabo inuu guursado ugu dambeynna waa uu doonanayaa halkaas ayaa uu filimkeenu akhyaaray ku eeg yahay maanta waxaan rajaynayaa inaad ka heshan fadlan haylowna inaad dhahdo subscribe like share waxaan idin leeyahay safarkii wankii waa inoo dhow yahay gacanta fudaydiya nabadeed.